abaar 19 iyo 25 habeenimo ee xalay ayaa dab qabsaday qaybo ka mid a suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan bakhaarar ku yaala qaybo ka mid a suuqa Xusbiga, kuwaas oo ay ku keensanaayeen khudaarta noocyada kala duwan. Ciidanka dadamista ayaa damiyey dabkaasi, sidoo kalena ku guuleystay inay ka xakameeyaan inuu fido dabkaasi meherada kale ee ka agdhow suuqani. Dhanka kale, ciidanku waxa ay badbaadiyeen hanti badan oo dhex taallay suuqa, kuwaasi oo ay lahaayeen dad danyar. Sababta dabkana dhalisay ilaa iyo hadda lama garan. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi. Laamaha ammaanka ee caasimada Hargeysa, maamulka degmada iyo shirkadaha korontada ayaa iyaguna howlgalkani kala qayb qaatay ciidanka dadamiska ee caasimada Hargeysa. Taliyaha ciidanka dadamiska ee Soomaaliland sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo saraakiisha u sarreysa ee ciidanka dadamiska ee caasimada Hargeysa ayaa howlgalkani hogaaminayay. Suuqa gobonimo tiroba dhowr jeer oo hore ayuu gubtay, iyadoo sanadkan ay noqonayso markii koowaad ee gubto, waxaana inta badan ciidanka dadamisku ay ka howlgalaan deminta dabka ka dhaca suuqani. Calaqa Macar, telefishinka Star, Hargeysa.